meesha maanta aan joogno waa maaragtay runtii meel aan islaannahay mugdigii iyo maaragtay burburkii waa laga soo gudbay waxaana loo gudbay dowladnimo iyo horumar ayaa loo gudbay sida noo muuqato taasna doorkeeda adiga oday ka ah marka shacabka magaalada muqdisho mas'uulka ka nahay diriskaaga waa ilaalaan lagu dirsanaa la yiraahdaa maaragtay waxay aad iyo aad u hadal hayaan isbeddelka amniga magaalada muqdisho oo aad adiga odaga iyo taladaada lagu shaqeynayay baashi jagboontiyadii kala wareega waa ka raysanay yiraahdeen dilkii faraha badnaay oo maaragtay bajaajleydii maalin kasta dhima jirtay iyaduna waa laga gudbay dagaaladii ciidamada dhexdooda ahaa iyadana sidoo kale weeradii ciyaal weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcaddii iyadana alxamdulilaah waxaa soo idil boliiska doorkiisii ayuu qaatay lama iloobaanka ahaa wixii fasahaad ahaa naayagaaba halkan ku soo bandhigay nin shaqo lagu ogahay ee meeljaad iskala fadhiisanayo ee markii lasoo waca dhahayo shaqadu waa boqol boqol waxay ahayd iyo beentaasina ayaga hadda noo soo bandhigay marka runtii boliisku intii maaragtay dadaalkaasi ay muujiyeen iyo qiyamkii akhlaaqiyaadkaasi waa waxyaabo loo baahnaa intii la joogay runtii isbeddel badan ayaan dareemaynaa hadday ahleeda dhankii daroogada hadday ahleeda dhankii akhlaaq xumada ee fasaadkii beledkan ka socday hadday ahleeda ciyaal weeradii hadday ahleeda mooto bajaajtii xabadda laysagala dhacaya markasto waxaasoo idilba waxaad moodaa alxamdulillah laga reestay xakamaynta hubkaana asal iyo owlow ah iyo maaragtay qiyamkii akhlaaqda laga wada shaqaynaayo madaxweyne sidaasi la mid ah dagaalka khawaarijta aada ku bilownay ee aada kula jirto iyadana guulo badan ayaa laga soo hooyey waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid ayaan leenahay cunuqabataintii hubkoo la qaaday maaragtay deyn cafintii dadaaladan faraha badan iyo ka mid noqoshadii bariga afrika waxaasoo idilba waxay ku tusaysaa in dowladnimadu ay sii siqayso horena u sii socoto ayaan dareemaynaa marka waa mahadsantihiin ma raba inaan halkan ku dheeraado laakiin boliisku sidiisaba waxaa lagu yaqiinay hadda koor waxaa le nin odaya ayaa baadiyaha ka soo xoolo soo watay markuu suuq inta geysta neefkiisi gatayaa niman burcad ah ayaa la kulantaa la yidhi jidka ku qabsatay markay qabsadeen berigii hore dadku waxay dhihi jireen sheekh cabdulqaadir way dhihi jireen sheekh cabdulqaadir intuu laba jeer ayaa wax ka fuqo markuu waayo araawa boliiski markaasay nimankii ka carareen aysana war meesha boliismaa soo galay sheekh cabdulqaadir wuxuu yihi waaba lagaa soo hormaro hadda kadib boliiskan kacsan doonaa wuu yihi marka boliiska waxaan leenahay dadaalkaas iyo shaqadaasi lagu yaqiinay waa looga fadhiyaa